xildhibaan axmed cali sangub oo ka tirsan golaha deegaanka gabiley ayaa wareysi gaar ah oo siiyey telefishinka caalamiga aerial waxa uu kaga hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey laysla dhexmaray oo sheegaya in golayaasha deegaanka dalka la kala dirayo iyo dibidhaca ku yimid doorashooyinka dalka waxa kale oo uu xildhibaanku ka hadlay geedka garanwaaga oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada gabiley lagu goynayo iska wax u qabso hase ahaatee ilaa iminka aan laga qaadin goobihii laga gooyey kaasi oo buux dhaafiyey hareeraha wadooyinka dhexmara xaafadaha magaaladaas isla markaasina dhibaato ku haya dadka iyo gaadiidkaba waraysigan uu xildhibaanku siiyey telefishinka caalamiga aerial ayaa waxa uu dhacay sidan muddooyinkii u dambeeyey wax aada loo hadlayay in golaha deegaanka la kala dirayo oo somalilan oo dhan aada looga hadlayo arrintaasi maxaad kala socotaa xildhibaan horta kolley golaha deegaanka waqti baa la doortay waqtiga la doortayna waqti cayiman ayuu ahaa shan sano ayaa inoogu qoran xeerka laakiin duruufo jira awgeed shantii sano uu dhaafay golaha deegaanka haddii laga soo cawdo ama wixii loo doortay ama hawshii loo egmaday hadday kasoo bixi waayaan ama kama baydhaan madaxweynu wuxuu awood u leeyahay inuu kala diro isagoo u maraya sharciga oo welibana guddi madax bannaan diraya guddida madaxa bannaan ayaa iyada lafteeduna soo eegeysa oo waxaan weli deegaanka qiimeyntiidii samaynaysa guddida madax bannaan lafteedu markaas badana ilaa maxkamadaha laisla maraya marka wax markiiba uu madaxweynuhu qalinka ku duugaya maaha laakiin sharcigaa loo eegaya waxaad ka dhawaajisay in garanwaagii iskaa wax u qabsan lagu gurayo magaalada dhexdeeda waxa yaala garanwaagii iskaa wax u qabsay ee la gooyey ee guri walba laga horgeeyey guri kasta sidiisii buu horyaala ilaa iminka lagama qaadin waa maxay sababta garanwaaga la gooyey adu guri weydeen maadaama iskaa wax u qabso aad ku bixisaa nigu garanwaagana waa mushkilad jirtahe oo mar walba ay ummaddu ka qaylaysay oo aanu annagu arkinay waxay noqotay inaanu u fikirno oo qaabkii aanu wax uga qaban lahaa aanu samayno alxamdulilah dadkeennii oona jecel oo waxqabadkaanu qabanana arkaya ayaa waxa weeye nagu taageeraya in intay taalkooga iyaguna waxa ay qaban karayaan ay qabtaan mushkilad taagan markaanu xalkeeda kaan dee in waxa weeye lanagu gacasiya wanaagsan marka garanwaagii oo ummadda laga gurayo oo wixii mushkilad ku abuurayay laga gurayo haddii qofku uu si kale uga hadlo oo negatifa anugu waxaan u arkaa qofkaa laftiisu ee si kale uga hadlaya mushkiladaan anugu daweynano isaga laftiisa garanwaaya xildhibaan dadweynaha reer gabiley waxay idigu xataan xildhibaanada golaha deegaanka gabiley ma aha kuwa wax bedeli kara waxba ma bedeli karaan bay dhahaan qorshaha ma idiingu jirtaa inaad iska bedeshaan maayaka hadda ka taliya magaalada gabiley maxamed aamin cumar cabdi oo in badan musuqmaasuq lagu dhaliilayay qorshaha ma idiingu jirtaa inaad bedeshaan maayarka qofka dee isagaba waxaa lagu keenay doorasho maayarkan iminka jooga doorashaa lagu keenay dowladi may keenin koobee laatankan unbaa doorto weliba majority ku doortay hal diidani may jiriday iminkana haddii waxa weeyaan ugoluhu isla gartay inay bedelaan horta meel kale loogama imanayo kuwanunbaa bedelaya laakiin waxaa ku sheegayaa maayarkaas maanta jooga runtii si fiican buu shaqaynaya xildhibaan waxaad ka tahay xildhibaan golaha deegaanka gabiley ka tirsan waxaad kamid tahay doorashadan xildhibaanada waxaad kamid tahay doorashada dib loogu dhigo sidee aad u aragtaa dibudhaca doorashooyinka somalilan ne kolley dibudhaca doorashooyinka somalilan waa caqabadaan ilaa hadda aanaynu weli aanaynu runtii aanaynu xalkeegi gaadhin dibudhaca doorashooyinku waa caqabad taagan weeye laakiin mar walba waxay noo fiican in waqtiga lagu talagalay ay dhacaan laakiin waxaan ahay dowlad soo koraysa oo xaqiiqatan cid caawisaana aanay jirin caalamka aan aqoonsi ka haysan haddana iyagu isku tashanaya waxaana wanaagsan in mar walba kulley dee loo fikiro oo waqtiyada loogu talagalay sideeda u dhacaan marka kulley dee mar walba dib bay u dhacaysaa maadaama xildhibaanadii golaha deegaanka ay muddadiisa sii dhammaanayso inaad baarlamaanka isku sharaxdo ma kuugu jirtaa qorshahaaga siyaasadeed
تقولي أقولها دكان كنت مثلاً وأول وقت هو الرئيس السياسة اللي قالوا قف كان مهل كان بو كفش المايود وحويانو مقع أو كقتها أما هو سياسة هذا سياسة ده واحد نقول إنه إنه مت وحلو قبته السياسة ده وحويان إن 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 الكرة قف ونكسن هدوه هو أنا وقف ذي أما عن سدي لو وحي لو قلت لك لهم حق الشقاء هان عن كونك سنين الدنيا بعدنا وخسرين يمنا يموت إن حلبان مدوين كودن بيجي سوشيال ميديا ضد منا رير قبلي وحي صور دقيقة إن حلبان نذي قبلي أي بافين أيام وعد ما هو ما يركي هون كده بيستاك تها عالي تشرين با وحك لو تشرتا إن حلبان لو بريد لو يتولى ما يرك حلو كده دليلي أو مسماس كده يديني أو إلا يمكن يعني يقولنا يشرب عالم وين markaa baafinta bulshada maxaa ka jira xildhibaan sax in taa kulamo qabo ee xildhibaanadu shaqadoodii ay gudanayaan waana xildhibaanadu inta badan waxay u qaybsamaan afar waaxood oo xildhibaan walba meel ku jira hadii ay jireen xildhibaano wax dhalili jireen xaqiiqatan waxay soo taabtaan xaqiiqda مختار نوح إبراهيم تلفزيون عالمي أريال قبل كجبلي.